بسم الله الحمد لله الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه تسكدي السلام عليكم ورحمة الله سبحانه وتعالى وبركاته قلب ونكسنا ورتني بولش هرمرتو واني وح آمين سنتهي واني الدين آمين سنتهي ما دام عن ضد مسلمين النهي أهل التوحيد سنيين شافعية أو تنتوضو هل ما لحيرا انتو إن الإله سبحانه وتعالى رمينو عتكلنا أن العبادة ديسة هي ألن ما ديسة يوين كيسة يعز كيسة يشرف كيسة يأدون كانوا أصدقوا إسكليه أونتي وكت تدبرو أن عدنا لو ذا جنين يعني مرتنا أن نجلين ما قلنا أن نجلين نفتين إلا سبحانه وتعالى مركا أد ماش أسكسو بلودي ba bulsho ay horumari kartaa si dhab ah ay horumari kartaa oo qawaaciddi walaalkeen uu bixiyay shuruudihi iyo khasladihi iyo caqabadihi hortaagna waxa soo dhan la mari karaa asaas waxa uu ah tawxiid hala ilaahi subhana bulsho waxay ku hormartaa inay diinteeda ka dhigato meel ay u aroorto inay diinteeda ka dhigato meel ay ka tusaale qaadato diinteeda inay ka dhigato meel ay ka qalin daarato bulsho waxay ku hormartaa dadku inay qiyam leeyihiin soomaalida 13 qodob baa la sheegay shan ugu muhiimsan shariicada jamhuuriyadda qofka soomaaliga xaqiisa iyo waajibaadkiisa wakaalada oo ah inaad markii nabad la yahayna aad safiir tahay aad saddexdoodaas matalaysid diintii iyo dalkii iyo dadkii aad matalaysid markii xilli dagaal ay tahayna aad tahay daljir oo aad dagaalamaysid iyo qodobka u dambeeya waa dhaxal reeb ahoo waa la dhimanayaa waa sunno ilaahay oo kowniya samaawiya uu nagu addoonsanaya subxaana wa tacaala waa ajal oo qof walba expiry daydu leeya waa dhimanayaa laakiin goorta la dhimanayo sida loo dhimanayo meesha lagu dhimanayo waa nalaga qariya haddana asagii aan ku aaminay ajalnimadeedii iyo xaqnimadeedii inuu nagu addoonsanayan ayadana baan isagana u rumaynay haddana qurbada ugu weyn oo la rabo marka inay nahaysa ma ahan ma dhimanayaa isee u dhimanaya maxaan u dhimanaya midnana waxaa la rabaa inaad dhaxal noo reebtid oo diinta dhaxal u reebtid oo dalkii dhaxal u reebtid oo qofka soomaaliga aad dhaxal u reebtid wakaaladaadii laftigeeda ay sunno noqoto dhaxal u reebtid aad dhaxal u reebtid aa la rabaa intaas qiyaamka markaan ka imaado waxaan rabaa saddex fariimood oo kookooban inaan ku daro farriinta koowaad waxaa weeyaan dalka saa ka warqabtaanba waayadan xilli aad u adag uu marhaya jamhuuriyaddeenii soomaaliya la dhihi jiray dib u midaynteeda iyo nabadaynteeda iyo daldhiskeedo dhan waayadan imtixaan badan baa ka jira dadkii federaal iyo 4.5 iyo fahandiimeed gaar aha aad loogu mashquuliyey saan aniga qur-aanka iyo xadiidka u fahmay inaad ila fahantid moogiye haddii aadan ila tukan karin waa wareer haddaana isku reer ahayn oo 4.5-kaas aanan jifo ka wada ahayn dad ila tukan karin oo ila noolaan karin oo ila shaqaysan karin ayadana waa wareer haddii aanan isku gobol ka imaanin oo aanan galmudug isla ahayn ama south west isla ahayn ama jubba interim isla ahayn ama somaliland isla ahayn ama puntland isla ahayn ama durwaland isla ahayn iyo bisadland ayadana aanan wada dhaqmi karin ayadana waa wareer dadka dhallinyarada waxaa la yidhaha 75% wala marka dad dhan oo bulsho dhan oo qarni 21-aad joogta oo muslimiina oo aad ogtihiin heerka kororka inuu kayru caadi yahay leanna waxaa naloo ogolahay inaan 4 markiiba guursano sida dunida horumartay ay laba cunug bas u dhalaan shiinaha one child policy uu lahaa hadda laba laga dhigaan maqlay waaye dhace muslimka ma leh wax xanibaadahaas ma leh saasoo ay tahay markii la yiraahdo 75-75 waa dhallinyaro waa fahmi kartaan inaad tihiin laf dhabarti waagii hore dumarka waxa la dhihi jiray waa backbone bulshada laf dhabarkeeda haweenka waa la dhihi jiray hadda haweennimada inta la gaaray dhallinyaronima ka horeyso ma wiilka dhallinyarada ee la rabo inuu wax dhalo iyo gabadhii dhallinyaradahaydi wax u dhali lahayd haddii aysan ka soo aroorin saddex arrimood waxaa la yidhaahdaa si loo helo bulsho caafimaad qabta oo loo helo dal caafimaad qaba
oo loo helo xadaarad caafimaad qabto ay ku noolaadaan waa saddex: bulsho caafimaad qabta, dal caafimaad qaba ay ku noolaadaan, iyo xadaarad caafimaad qabta oo ay kula noolaadaan, saddexda iskula noolaadaan. Si loo helo, waa in la helo hooyo wanaagsan. Hooyo Facebook maaha, waa hooyo wanaagsan in la helo. Imo iyo WhatsApp iyo Instagram iyo Snapchat waxaanu dhanna mashquul ku ahayn, oo mashquul ku ah odageeda iyo ilmaheeda, martideeda, meertadeeda, deriskeeda, ma garanaysaa, iyo bulshaweynta Soomaalida, aqribada, odaga qaraabadiisa, salatu raximka, inay sadaqo bixinayso, inay ayada mashquul isku tahay, inay odageeda mashquul ku tahay, inay ilmaheeda mashquul, gurigeeda inay mashquul ku tahay. Haddaan la helin, bulsho caafimaad qabtana ma imaanayso, dal caafimaad qabana ma imaanayo, xadaarad caafimaad qabtana lama helayo. Leanna de maanta oran maamadii Facebook ku jirta oday caruurtii xanaanayna waa wareer. Waxaa kaloo la rabaa baa layidhi waxbarasho tayo leh. Haddii naloo dhigo jograafiga Shaariqi iyo Sharje iyo goormaan boosaaso baranayna iyo Hargeysa iyo Kismaayo. Kenya manhajkeeda meel Soomaali ma uga jira, ugama jiro. Qolo walba manhajkeeda hadduu jograafi ahaan lahaa, hadduu taariikh ahaan lahaa, ayada isbarta. Leanna sayniska laamihiisa kala duwan hadduu ahaan lahaa, si guud xisaabta iyo luqaduhu waa universal. Adduunka oo dhan haddaad Jabaan ka tagtid, atom atom uu taagan, molecule molecule uu taagan, iyo hal door xurmaysan oo qofka bulshada indhaha waa markuu soo istaagay in la dhagaysto oo la xurmeeyo, wuxuu sheegayay dadka fariimuhu siinaya meesha u diraya, la qaato. Waxaa imaanaysa bulsho caafimaad qabta, waxaa imaanaya dal caafimaad qaba, waxaa imaanaysa xadaarad caafimaad qabta oo aan ku noolaan. Aniga labadaas fariimood ha la iga qaado haddii Ilaahay ila.